kulanti wanaagsan daawad yar idinkii ba ku soo dhawaad warbixinaynu ku eegi doonaa arrin mucjiso leh oo ka yaabisay dadka ku nool waddanka Hindiya daawasho wanaagsan arrin la yaab leh ayaa ka dhacday gobol ka mid ah gobollada Hindiya arrintan oo la yaab ku noqotay ciidanka amniga iyo dadka ku nool gobolkaasi taasi oo ahayd aabba dhalay ilmo yar oo ka saqiiray isla markaana aasiyay ayaa xabaashi uu ilmihiisa u qoday waxaa kaga soo baxay ilmo yar oo nool oo aan la garanayn cidda ku aastay meeshan ciidanka booliska ayaa lagu wargeliyey mucjisada ka dhacday xabaasha ilmaha yar loo qodayey ee ilmaha yare kale laga soo saaray ilmaha yar ayaa si deg dega loogula cararay cisbitaalka halkaasi oo caafimaadkiisa lagu dabiibayo sida ay sheegeen ciidamada booliska ee Hindiya ayaa ilmaha yare xabaasha laga soo saaray marba marka kasii dambeysay caafimaadkiisu soo roonaanaya waxaanay boolisku sheegeen inay baaritaan ku hayaan sababta ilmaha yar loogu aasay meesha arrintan ayaa dadka ku nool gobolka iyo guud ahaan dadka ku nool waddanka Hindiya aad looga hadalhayaa xabaasha waabuhu qodayay ayaa waxay hoos u qodnayd 3 feet ama 9 centimeter waddanka Hindiya ayaa waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay waddamada ay ka jirto dheelitirnaan la'aanta ragga iyo dumarku daawade waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan warbixinaha noocan intaynu ku kulmi doono waa anigoo hoode maxamed jaamacuddin leh nabadgelyo